tababarkan uu soo diyaariyay komishinka anshaxa la dagaalanka musuqa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kuna saabsanaa istaraatiijiyadda macnaha musuqa ayaa waxa uu loo qabtay xubno ka kala socday xafiisyada heer deegaan. Haddaba tababarkan oo socon doona maalmaha soo socda ayaa waxaa lagu baran doonaa afkaarta anshaxa, micnaha musuqa, iyo diiwaangelinta hantida iyo hannaanka istaraatiijiyadeed ee lagu tirtirayo musuqa. Haddaba tababarkan ayaa waxaa halku dhig looga dhigay kaali shidaalkeenna Abaay oo kaalin galay ayay ku soo afjarmatay saboolnimo kuna abuurmeen horumarka iyo nabadgelyada ay haysato Itoobiyada cusub ee maanta. Ehel duufine dhugo oo muwaadin wanaagga dalkaaga ka jir xaasid iyo xagaldeeca. Haddaba tababarkan oo ku saabsan qodobada aan soo sheegnay ayaa waxa ugu horreyn furay komishinereka komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Maxamuud Cabdiqaadir Maxamuud. Ugu dambeyna komishinereka komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Maxamuud Cabdiqaadir Maxamuud ayaa kula dardaarmay xubnaha tababarkan qaadanaya inay ka faa'iidaystaan isla markaana ilaaliyaan waqtiga, isla markaana ay fahamka wax ka qaataan casharada ay baranayaan si ay u noqoto mid dhexalgala. Maanta tababarkeenani ujeedadiisu wuxuu noqonayaa nidaamka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wacyigelinta guddida anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee xafiisyada kala gedisan. Waxaan ku adkeyn karnaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo tirtiridda saboolnimada oo aan dhaqan ka dhiganno, dabeecad ka dhiganno. Waxaan inagu ka dhiganno dhaqan iyo dabeecad ayaa noqonaya waxyaabaha adkeynaya qarnimadeenna iyo jiritaanka haykalka dowladnimo ee maanta haysanno. Haddaba tababarkan ay iska kaashadeen hay-adda UNDP iyo komishinka anshaxa la dagaalanka musuqa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kiigu horreeyay noocan oo kale. Tababarkan ayaa ah mid lagu dardargelinayo lagu tirtirayo saboolnimada si loo dardargeliyo geeddi-socodka horumarineed ee guud ahaan dalka deegaanka ka hanqaday. Haddaba ugu dambeyn waxaanu wax ka weydiinay xubnaha tababarkan qaadanayay iyo ahmiyadda uu leeyahay tababarkani iyo gashiga ay adeega bulshada u hayaan. Tababarkaas oo ku saabsanaa sidii waxaa weeyaan aanu baran lahayn anshaxa iyo kahortaga musuqa. Tababarkan waxaa weeyaan socon doona muddo saddex shaa. Casharada aan ku baran doonana ay ka mid yihiin wacyigelin, kahortag. Marka waxaan rajaynaynaa tababarkan intuu socdo inaan waxaa weeyaan waxyaabo fara badan aan ka faa'iidno, isla markaana xafiisyadii aan ku soconay intaan dib ugu celinno waxaa weeyaan sidan naloo baray si la mid ah inaan iyagana u baro oo u soo jeedino. Isku soo duuba tababarada noocan oo kale ayaa kuwa lagu gol yahay sidii shaqaalaha heerarkooda kala duwan faham buuxa looga siin lahaa caqabadaha uu leeyahay musuqu iyo mareega looga gudbo. Komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanadadii ugu dambeeyay ugu jiray dadaal xoogan sidii uu dhibaatooyinka cawaaqo xumada uu leeyahay musuqu u soo gabgabin lahaa. Cabdiraxmaan Buux, TV Star, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jijiga.